وسيركا وسارد ورفافنتا مامل قبليتك قل مدوق أبشر عبد الشيقو ورئيس قارس يشبالي ايا كهالي دقال بيلجادا ها تنكسو عصبونا دا قيبة كميده قبلك قل قدود برتمها سوماليا وسيركا يا شاعك قادين دقال بيلجادا ايهين كوسو لالابتي اسلامار كان سامين كويشي نولوشا ادتك ديغان كي كودغان قبلكاسي sidoo kale waxa uu tilmaamay in horinta culadaan ay sidoo kale ka dambeyso ala shabaab isla markaana ay ka shaqeynayso iska horkeenka beelaha wada deg halkaasii ujeedada arintan ka damacsantay ala shabaab ayuu ku sheegay in ay isaga jeediso howlgalada ay dadka deegaanka ka qayb qaadanayaan ee ka socda gobolada dhexe gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya arimaha way ahaayeen waxyaalo dhaadoon inay ahaayeen oo dabcan شان هرادة هوركي قوو شاقي داد ايا لمال قليني او نوانك الشباب ايا مال قليني مركا واحي رابان كليه ايا دهان قبيلة ديبا اسايسا شايد احدود او بريان مركا دادك مالا اسكالدوان داوا ايا دمشاق او اسو جران وانا هنتي داد كوابان مركا واحنا لان هاي هنتينا مالا قارنا مركا واحكا سو اسبانا دا isku dhacyo kooban oo ku saleysan dudaaqsimeed iyo maaragtay xilliyada roobka u badan marka waxaan isleenahay waa dhacdooyin hore la ogon jiray ahay arrimahan la xiriira dudaaqsimeedka laakiin hadda waxaan ugu cusub shabaabku dhibaatada ay ku wadaan bulshada dhexdeeda oo ay isu adeegsanayaan hub isugu dhiibayaan dhaqaale isku siinayaan si ay u muujiyaan inay joogaan marka arintaasna maalmahan sharar ayaa socday galmudugreeb ka socday ciidamada booliska iyo militarigaba ay ku midaysnaayeen iyo hay-adaha sida gaarka u ay arintaas u qusayso marka talaabooyin waa la qaaday meelaha qaarna dad loo soo qabtay way jiraan meelaha qaarna ciidamada hadda jooga oo ku kala dhex jira marka waa un arrimo deegaan maahan ma jiro dagaal hadda aan dhihi karno waa shafayn oo waa la shartaagan yahay ha waxa weeyaan annagu wax kalaba kama shaqeyno waxaan ka shaqeynaa si dadkan ammaankooda iyo nabadgelyadaan ka shaqeynaa waxay samaynayaan waxaan daraagaha loo yaqaano ama xurfadaha ayay dadka dhahayaan ka sameeya meel hebel meel u dhexaysa laba jufo ama laba beelood arrintaasna waxay keentaa marka ugu horeysaba in laba qof mase hal qof wax lamida lagu dilo hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo labadii maalmood ee la soo dhaafay dagaalo culus oo u dhaxeeyo laba maleeshiyo beeleed ee ka dhaceen duleedka magaalada Dhuuse Mareeb ee caasimadda Galmudug kuwaas oo geystay qasaaro xoog leh isugu jiro dhimasho iyo dhaawac si socoshada dagaaladan ayaa laga digay maadaama ay saameyn ku yeelan karaan wajiga labaad ee howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamul goboleedka Galmudug